jimiyada raxma al-khayriga oo kamid ah hay'adaha khayriga ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliland oo muddo ku dambeeyay ku hawlanayd sidii ay ugu gargaari lahayd dadka danyarta ah ee ku tabaaloobay abaarihii ka dhacay Soomaaliland ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay deeqo raashin gaarsiisay in ka badan 157 qoys oo ku nool deegaanada Gubdheer iyo Goodheer waxaana ugu horeyn badashi lagu qaybinayay deeqahaas raashinka ka haday gudoomiyaha jimiyada raxma al-khayriga Sheikh Abdullah Muhammad Ibrahim waxaana kamid ah hadalladiisi waxa weeyaan afuri waaka afuru baahan jamciyada raxmal khayriya iyo fashion aid ee labada jamciyadba ay ka shaqeeyeen maanta oo halka ku bixinaya raashin dhan 100 qoys si wanaagsan ay u qaateen ilaahayna raxmaadkiisa ayaan wada gaarin umada meel lagu helo meel lama helo laakiin si ilaahay ayaa maanta nasiib u siiyay Gubdheer waxaan leenahay intan maanta meesha ku qaadatay jazakumullahu khayran walaaladina soo bixiyay ee halka inoogu ka raashinka oo jimcaala hoggaaminayo ee hay'adanu ka wakiilka yahay aad baan ugu mahadnaqaynaa sidoo kale waxa isaguna madashi lagu qaybinayay raashinkaasi ka haday mas-uulka socday hay'adda One Vision Aid waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Cabdalla iyo jamciyadda uu ka yahay hoggaanka ee jamciyadda Raxma magacaasi loo bixiyay raxma naxariis ayaa mutaysatay in loo bixiyo keenna baahan bay u taagan tahay anigu in baan maarkay wax qaybinaya dhibta dhacaysa ma la arkayaa qofka halkaa fog fog jooga ee meesha fog ka yimid uu arkayaa dhibta ka dhacaysa waddankeenna xarunka ayuu dareemayaa xarunkaasaana soo dhaqaajiyey ummadaanu dhex galay ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nagu garab galay wakaa inoo soo dhiibay wataa la idin gaarsiiyey alxamdulilah ilaahay intaas oo dhan noo fududeeyey ayaa mahadda leh waxaa ilaahay noo suurtageliyey in halkan aanu ku bixino 15 qoys oo walaalkeen keenay 15 qoys oo leh raashin dhammaystiran ah ilaa timirta ay ku jirto oo walaalkeen inoo keenay una keenay qaybtan haddii la idmaayo alxamdulillah ilaahay baa maanta mahad leh intaana loogu qaybiyey waana waa afurkii weeyaana waxaana weeyaan iftaar saaim ay noqonaysaa oo maanta haddii la idmaayo walaalkeen jimcaala keenay labadan jimcihooda khayrka iska kaashaday waa jimcihooda raxmal khayriya One Vision Aid labada jimcihood baa iska kaashaday inay maanta halkan ku bixiyaan oo ay hawshan halkan ku qabtaan ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore mahad leh ilaahayna waafajiyey inaynu iskugu nimaadno halkan oo aynu iscaawino oo qofka taagta danan la caawiyo annagu intaanu maqannahay aynu ku maqannahay qurbaha waanu ognahay dhibta ka dhacaysa waddanka inta waanu arkaynaa waanu dareensannahay runtii xaruun weyn bayaan nagu haysaa waayo wax waanu ka fognahay meeshii ma dhex joogno marar badan waxay nagu keentaa in maaragtay qofku uu ku dhaco isciilkaambi oo islaamaxaad qabataa marka waxaanu isku daynaa haddii aanu nahay dadka maqan ee waddanka u maqan inaanu caawino walaalaheega ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka mahadceliyey deeqahani lasoo gaarsiiyey dadkii danyarta ahaa ee ku noolaa deegaanadan ee ay jimciyadda raxma al-khayriya gaarsiisay deeqda raashinka ah soo saara noo keenay ee halkaa khabarkeediya warkee sidii loo bixiyay ku jiro sidaasa linagu sheegay oo inagu soo wada gaadhay jasaallah khayr jasaa ilaahay khayr ay ka siiyo maxamed cumar cabdulaahi maxamed daariq kalsan tv hargeysa